أنا أقول كوه الله يا مجا وفديك إلى السعودية بنتلان كيمد وعن روا مركو وهو الرئيسة إن أنا هلك ما هب الله رم وسو جديو جبرنك جارسة سنة الربع يحل معنا درير كينيا وأمدن هاي سنة يوسف حاجي سيد الديرم وكل قعل كله ولا تلما له إنه وسو دويين مقالة نيروبي كان يمال تعميد إلا يمانتا وفرصدا غالقا النسيان سيان آد يآد بدون مهسنتي رمتي وناقا إيو فرحادا أي قبان وفدي إلى السعودي سيدة ديران هالك اللي وسو دويين وأمد قيمة وينو له وأنا مدان إلا ودونين وحن رجينا يا سفر كان سفر يا دين وقبلنا كان أولها وحلق عليه مسار ونوجد قلت لا أنا أسكي قلنا مركة حكتا أنا قارسته قدون هديرا سنة الربع هي حلي ما نقدر دولة الفدرال كجولة ماذا هوينها جبلان هي كحرية كسي وفتي جل السعودي برام مينستر كي هوري عمر عبد الرشيد برام مينستر كي هوري يمد حويني هوري بنت اللان عبدالوالي قاس مرتيدة شرفت لحلقة جوبتة يسوي جرتة قناع ستادة هوين كعلومة بلن يرادة دمانتين أدباني سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي وحا مانتا هكا ونظفرا وإن أنا إني جمها لأنه سيدا شرفت لأنه سيدا ويسير وحا قرسلنا هاي أبال ويني كينيا نقول لها هاي هدانا هاي الصومالي حلقي بربر كسوغاري كومي سقاشن كي دوتك الصومالي ماشي وصوب بحصدين وإلا يهدى قعانتكو هايسا ودلك كينيا dad badan ay nolol ku sameysteen dad badan ay deganaansho ku sameysteen dad badan ay dalkoodi dib ugu noqdeen dadkaas oo aniga ruuxadeeda ka mid ahaa qof kasto Soomaali oo xilligaas qaangaar ahaa oo fursad u haystay kuwa gadaal ka dhashaanayna badankood ay halka soo wada mareen marka shacabka iyo dawladda Kenya waxaan uga mahadnaqaynaa garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan yihiin waana ku mahadsantihiin xaqiiqda وحنا كياني إنكسون دولان بغن اللو محيك رجرين دولان دا كينيا وحاصل لغو وحا صومالي دا كينيا دقن ورمتي وناقاس إيادو هربودو أهي مروال بنا إيادات كالو والعلو هودا صومالي دا ينو كينيا إيادو أهانجر القروضين صومالي داس بربر قوضي يدروفو هودا حقيقة المركة الله اللو جيسك أفريق ama gobolada bariga afrika oo magacyo roo hal yiraahdo waa dad isku xiran oo kala maarmi kara Soomaalidu waxay haysataa fursad aad u weyn waxay ka kala tirsan tahay dalalka ugu muhiimsan oo dalki Soomaaliya Djibouti Kenya Ethiopia dalalkaas caalamka marka loo fiiriyo nabadgelyadiisa deganaanshihiisa horumarkiisa waxay ku yaalaan geographical meel aad muhiim ah haddii xaaladda hadda ay ku sii jiraan iyagana waa dhumaayaan rijinka waa dhumaayaan marka waajib aan bulshooyinka kale ee rijinka ku noolayn saaran ba na saaran hadaan nahay Soomaali waxaan u baahanahay inaan dib u milicsanno xaaladda aan ku sugannahay ee runtii dawladda Soomaaliya oo magacii dadka Soomaaliyeed iyadu qaadatay way jiran tahay hadda soddon sanay bugta maamulkii dowladeed oo hore oo dadka Soomaaliyeed ee inta kale degan ama Kenya degan ama Ethiopia degan ama Djibouti degan meesha qabladan u ah oo ay ka sugu jireen badbaadada waxay ahaan jirtay ee dowladda Soomaaliya hadda way burbursan tahay waxaan qabaa meesha keliya oo Soomaalida rijinkaas ku dhaqan dib looga yegleeli karo laga toosin karo waa dalka Kenya saas leeyahay
maxaa yeelay mas-uuliyadda waxaa hadba qaada qofka isa saara. Marka siyaasiyiinta reer Kenya ee runtii mas-uuliyad bay isa saareen, waxay booqdaan ama tagaan ama u socdaan arrimaha Soomaaliya si u hagaagi lahayd. Waan uga mahadcelinaynaa, waana ku gacansiinaynaa dadaalkaas ay wadaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo siyaasiga rubacdaaga ee runtii Soomaaliya ay hadda leedahay Yuusuf Xasan oo u taagan kaalintaas inuu qaato weli. Marka Xaaji Yuusuf baan odhan lahaa, Yuusuf Xaaji isaguna waa iska xaaji, marka waa Xaaji Yuusuf Xaaji wey soo markaas. Marka runtii waa aad baa umahadsantihin. Runtii laba qodob oo aada u muhiim ah, qodob aad baa looga shanqareeyey, waa nabadgelyada iyo deganaanshaha, iyo oo saldhig u tahay dadkan runtii hadda xag jirka ah oo raba nolosha iyo deganaanshaha ee degaanadan inay waxyeelayaan. Waxaan rajaynayaa arintaas haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si qoto dheer loo fiiriyo. Waana isleeyahay xal waara waa laga gaari karaa. Arintaas waxay u baahan tahay kulamo kuladan ka duwan in laga yeesho oo meel looga soo wada jeesto. Waa caqabad waxay ku tahay horumarka iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha. Qodobka kale oo la rabo in aad laga wada shaqeeyo waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa laba la hayaa mid waa hunguri. Mar walba dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo noloshu waxay tahay faktorka kale ummadaha isku xira. Marka dadka Soomaaliyeed ruuxadeeda waxaa la rabaa inay iyadana qayb ka qaataan si xiriirkooda iyo wadajirkooda u xoogaysto, in isdhexgalka dhaqaale iyo waxwadaaga hadda aan hayno oo ku sugan dad ganacsata iyo shucuub ah, in dowladahaas oo dowladda Kenya ay hogaamiyeysa inaan waqti la geliyo oo iska xirnaanshuhu uu noqdo mid ehelnimo iyo Soomaalinimo keliya uu noqone, mid maslaxad iyo dalna ay wadaagto, oo taasna in laga wada shaqeeyo. Iyadana waxaan rajaynayaa inay madaxda Kenya ay iyadan xisaabta ku darsadaan si meesha hadda la joogo meel ka fiican loo helo. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qayb ka qaadata nabadgelyo la-aantaas ama ka tirsan ama lagu beer laxosada ururada argagixisada, qayb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la-aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata. Marka la dagaalanka fikirkan xag jirka ah iyo nabadgelyada ka soo horjeeda, daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, laakiin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalena in loola diriro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la foormaad gareeyo oo sidii haddiin si laga bedelo oo masaalixda la isku xiro oo dadku isdhexgalo oo danuhu ay isdhexgalaan si nabadda loo wada ilaashado. Marka arintaas waxaan rajaynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinka xanuunka badnaa ee isdaba joog ahaa ee dalka Kenya ay u geysteen ururada xarig jirka ah. Waa runtii waa arrin xanuun badan oo dhacdadii u dambeysay Lamo iyo kuwo kale laba halmaal ay ka mid yihiin. Waxa ay muujinaysaa dhinacii walaalkood uu ka xigay inay dhaxanta kasoo gasho oo Soomaaliya looga soo gudbayo. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya haddaan nahay, dabcan arintaas ruuxadeenna ceeb baynu u noqotahay in dhulkeenu ay u noqoto hoy dad raba gobolka deganaanshihiisa inay waxyeelaan. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ugala shaqeyno gobolka iyo cid ka soo daraynaysa inay deganadaani ay nabad iyo xasilooni aadaan. Dabcan dhinaca siyaasadda murugsan ee Soomaaliya naftirkeedu qayb bay ka tahay deganaansho la-aanta iyo amni xumada dalka ka jirta. Ma rabo inaan aad ugu dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa arintaas aniga iyo Axmed iyo cid kasta oo mas-uul u ah Soomaali dabcan way ku ceebaysan tahay,
لكن أنا أروح حد من الدار ما يرسن ظروفها جرة أي أباء عن إن اسمه مثل هذا وحرجينا يا جوجشان قيمها بدل إن أي أمة قط مفتاح وده تشي كسر يصير مصلحة الجبر كأدر كفوا قيس قرة أو الربو إن أي يالته ضدك الصومالية مركه هو هي مركه حيجة ضدك رجك كل قرمدان محايا لما كلا مارمن إلهي بهاك النبوبري دلالك جيسك أو صلاتك النور هاي مركه دين على قفيري ودلالك وغنيسر هدينا بتقولي استقرار إهلانا ضدك ولنا كفرا نلوشيس ضد فربنا الدنيا أسد الدنيا لك اللي وجد اللي وصل وجد كره مركه وحن رجينا يا إن فكر كي هو الفكر كدون أو كبلارن أو كقطر أو كدولة ديسن إن لغض وجهه الرماها كارنتا شعبك أما تذكر عشرة لها النقضان أما عقاش لها النقضان أما علوم هذا هذا ندقى ندى قبل هذا جيسك سوما هذا كل خم وحبنا الكلمة والوي كصبح لقوا عاني إسلاي هاي كلمة هذه عدولية أي أبا هسيده هاي وحنا قبل دلو إن أعداد ما هسنتهين قدداً يقرح ضبطاً يصدع النار شرفتان وإن يجمع العلم إن دمانتين إنتي إن هلك جوتي إنتي إن جمقاً رنتي جعلي إن يمدان يمدك بدا النار شرفتان أننا نوحا رجين إننا ماشا أننا في ليسان يمالك في عن إنا بنوغة الشرطان وأن جعلنا إنا بنكنا مرر بدا مصاب وغطار صدع عن ميسي وقنونه حريرك إيو ودجيرك إيو ولا لمدان عن حوجنه قد يبدا جيسك افريكا هي الصومالي دا غارحان نعم انتان انكبضان كولا شقينو والماسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.